محاي كدغن يهي شنطة قضب اي هقامي ياشا معارض كتموريا دا سومالي لان سو سارين كواسي وسوين لوغو ديك تاقاي محاي قوان كودا كسو سيادين وكو عصوب قضبضها اي سو سارين شعب كاللو داقين هبسامي وصعود كسومالي لان يسياسة دا محاي سامين كو يلان كران شنطة قضب اي سو سارين هقامي ياشا معارض كو warbixintee nana ayay ku soo koobi doonaa war saxaafadeed ka soo baxay hoggaamiyeyaasha mucaaradka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta oo ay ku beegnayd 12/13/2022 ayaa hoggaamiyeyaasha mucaaradku goor dambe oo ay kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka soo saareen shan qodob iyadoo wajiyadooda ay ka muuqdaan daal badan iyo deegaan badan ayaa waxa ay la hadleen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland warqoraalaha oo ay ku saxeeyeen yihiin u cod iyo wadani oo ay si wada jir ah u soo saareen ayaa waxa ku xusnaa shan qodob oo ay ku wajihi doonaan siyaasadda Soomaaliland waqtigan haadirka maanta laga bilaabo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada ma haystaan sharciyada ay wadanka ku maamulaan si waafaqsan qodobka 88 firqadiisa labaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sii socoshada taladiisa Soomaaliland iyo sii jiritaanka xukuumaddiisu waxa ay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligi talisnimo ayaa lagu yiri qodobka koowaad iyadoo taasi laga shidaal qaadanayo hoggaamiyeyaasha mucaaradku maanta laga bilaabo waxay aqoonsan yihiin baarlamaanka golayaasha dowladda hoose iyo maxkamadda sare ku sheegeen Muuse Biixi waxa aanu aqoonsanahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday iyo sida oo kale guddoomiyaha xisbiga kulmiye qodob kamida ayaa waxa ay ugu direyeen hoggaamiyeyaasha mucaaradku beesha caalamka waxana ay sheegeen in aanu madaxweyne Muuse Biixi maanta laga bilaabo ahayn madaxweynaha Soomaaliland oo aanay la geli karin wax heshiisa oo caalamiya waxa ay xisbiyada mucaaradku sheegeen inay bilaabi doonaan abaabulo bulsho iyo sida oo kale dadaalo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwaasi oo ay ku sheegeen inay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliland ku badbaadinayaan hoggaamiyeyaasha mucaaradku ayaa waxa ay fariin u direen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay sheegeen inuu u hoggaansamo qodobka 123 ee dastuurka Soomaaliland firqadiisa koowaad ayna ka digtoonaadaan amarrada aan sharciga ahayn ee ay fari doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inaanay gabi ahaanba aqoonsanayn qodobada ay soo saareen hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland ayaanay waxba siyaado ku ahayn marka dib loo eego sooyaalkooda shantan qodob ee ay maanta soo saareen ayaa ah kuwii unay hore u sheegi jireen xukuumadda Soomaaliland ayaa loo dhigtaagayaa waxa ay kaga jawaabi doonto shantan qodob ee ay soo saareen hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland waxaana aynu saacadaha soo socda ku falaqayn doonaa qodobada tani sida ay uga suurtageli karaan jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed